kormeerkan maanta saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubaland ay ku tageen deegaanada dhowr oo ka tirsan dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo gaar ahaan xarumaha ciidamada kuwada ugu badan ay ku sugan yihiin deegaanka Baarsan Gooni ilaa sidoo kale buundada Araare ayaa waxaa markaa wafdigan hoggaaminayay saraakiisha ahay General Yusuf Hussein Cismaan Dumaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka haatan ku sima ka ah taliska ciidanka qaybta 43aad oo markaa ku simayo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si markaas loo abaabulo hor isla mar ahaantaana hore loogu sii wado howlaha shaqo ee ciidanka xoogga dalku ay ka hayaan meelo badan oo gobolka ka mid ah. Saraakiishan ayaa mid u booqday talisyada kala duwan ee ciidamada waxaana halkaasii ay kulamo kula qaateen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubaland oo ay warbixin kaga dhageysteen xaaladda ciidamada iyo sidoo kale halka ay marayaan howlgalada ka soconaya deegaanada dhulka waqooyiga ah ee magaalada Kismaayo. General Dumaal ayaa amar ku bixiyay in la fuliyo amarkii ahaa ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland dhawaantan uu soo saaray ee ku aadanaa in la furo wadada dheer ee xiriirisa magaalada Kismaayo iyo deegaanada dhulka gosha ah oo ay xireen kooxaha nabadiidka si markaasi aanay dadka deegaanadan isugu kala gudbin. Waxaana lagu amray ciidamadu in ay qaadaan weeraro toos ah oo lagu ragaadinayo awoodda kooxahaasi nabadiidka ee xiray inta badan wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaanada Jubaland. Sidoo kale saraakiishan ayaa kormeeray cuntada ay cunaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubaland ee ku sugan aagga hore ee dagaalka. Markii kormeerkaasi uu soo gabagabeeyay kadib ayaa waxa saxaafadda la hadlay General Yusuf Hussein Cismaan Dumaal taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Jubooyinka. Aan ku nimid Baarsan Gooni qodob koowaad wuxuu ahaa inaan xaqiijino difaaca iyo qaabka ciidanka howlgalka uu wado wixii ka dhimanna loo dhamaasho tiro isla mar ahaantaasna lagu dhiirada cadowga qodobka koowaad qodobkaasu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa in wadadii madaxweynaha amarka ka bixiyey oo ahayd in dadweynaha loo furo oo maxaan ku dhahaa difaaca laga wareejiyo in wadadaasna meesha ay marayso iyo qaabka ay tahay iyo sistamka aan soo aragno wadadaas waa wado loogu talagalay dadweynaha inay maaragtay agabka beerahooda ka soo go'o ay la yimaadaan magaalada Kismaayo. Howlgalku waxa weeyo insha allahu barnaamij baa jiro oo ama liska kaashanayo sida dowladda federaalka ah amison dowlad goboleedka Jubaland marka barnaamijkaas meel fiican buu maraya. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo Television-ka Qaranka, magaalada Kismaayo.